كي واحد تري إيه كي أنا واحد تري ناي جميل لبده بوان كلو جاي حق بمان تلك النور دي كوا أو يدي كرسي واقعي قاتا كرسي واقعي قاتا والله النور دي نقد بيها هاي وحنو كتش على عليك حقين هذي عاور حق الداعيين رقيتها ما هبل لها هاي خران صعونا يا خير عوض الله وحن لها هاي تدكي كهدي شري سامي وانا قمع سامي وانا قمع عبشة عوض الله عليها قد ما يانا دين لها هاي وحان سرس بيو شاعنا يا مشرح المدى يدي قدوميها قولها وكيلة انو شرحنا جمهورية سومال لان يعني مدد الله بدأ بلوت بان een tartanka ugu jiray in caaw saaf meere ujeedada aanu saaf meereen wax kale weyn qoon wayday markii 2003 xilibaal oo reer Soomaaliland la isoo ururiyay oo ka shaqeynay anaguna aanu ahayn 13 reer awdala 54 guushan isaan nagu ahayd ay xilibaaladii reer awdal barkood oo kala barihii ay diideen in gudoomiyaha golaha wakiilada la qaato ama ay yiraahdaan ma keeno iyagoo qarkood prefer gareynaya ku xigeenka nasiya waa meesha aan ku fadhiyo waa meesha aan ku fadhiyo barkoodna inta markii hore la qaateen oo ay markhaati lahayd oo dhabarka iga taabteen oo nu ku heshiinay ayaa wixii markaan soo dhiciyay ay nimankay ag joogay ay keeneen أي وحي حاصل نوضي أي لاهدين ما ربنا كاقارنا ربنا وغمد سبحان الله وحان آذي آدقو مهان تقيا حلي بالله دلغة صوت دورتك ورقا أوضل قارا هان حلي بالمختار حسن ميراني حلي بالعنبي حلي بالعبدقاني وقرب كي قاعد تاقن حلي بالمحمد حسين ميراني حلي بالعلي حسين نور بيكسي أيان آذي آدقو مهان تقيا ورقا day and night ugu jiray sidii awdal u heli lahayd kursigaasi mahadnaq gaar ah oo noloshayda ka guyin ayay u leeyihiin waxay aniga runi qabteen maahe ay gobolkooda iyo dantooda u qabteen bay ahaydo taariikhna dhigaan bay rabeen ragga dhabarka ka dalooliyay ee meel kala maray waa dareenkiina aad ka turjunteen taas taas aan kale ahay waxa aan si buuxda isku garab taagaynaa xilibaal محمد خضر عررو وأنا سجنا عاوا أنا قلت رسولي إنه مشرح يحل كي يقاطه ما ده بسجل بربر تاجي هاي سبب أنا قلت جديد ما تعلو غير عوض الله وحن لها هاي تذكي كهدي شري سبب أنا قام عن سبب أنا قام عن عبشة عوض الله عليه حقوق تبعي أنا ذي لها هاي عبشة عوض الله عليه حقوق تبعي يعني المقدر مرضا بان انا مغلن وحبانا غا مغلن وحبانا غا مغلن نين دبول صو دورتي ومصير كرا او درك هاد الكرا وانت اذا انا هي نشري مايو انا غا مطو حلقة بسرينا تذكو دو وضع الشو ذي اهلا لكن دان وما دمر بني عور هاعيا ورانا يوا مرنا وحبانا غا مغلن مرنا وحبانا غا مغلن امر سبحان الله وحن شعب كريا أوض الله هاي آدي آد بارد كما تغيا سيدة في عن إمي القهالة آدي تاقرتين رقية دمربا قلبي غي حصوص طيلة آيات حد إيا هبين آد لتشوك تان همين الله إذا يدام عايقنا انت عاو كمو يكان هدي عاو رقي حق الداعيين رقي تاما هبان لها هاي خران صعونا إياها ummadda reer awdal iyo Soomaaliland baan isku wadaynaa halka iyo meel ka sareysana hamigay uu sii gaarsiisan yahay aniga inta walaalahayba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad daqayaa inaan walaalahayga i berber taagan iyo labada xilibaal ee kale imika nagayar habsaameen soo socda xilibaal cambe iyo mukhtar xasan maynane aanan marna baanan ilaahu doonin say gobolka ugu heelan yihiin iyo danta qaranka iyo danta gobolkaba ay isku wadaan waxaan mar labaad ku boorinayaa
xilibaaladii golaha wakiilada ee aan tan reer awdalaha ina 23 xilibaalaha aad iyo aad baan ku maadaqay dhamaantii magaciin halka ka mooda xaadirin karo ee sool lahaa ee sanaag lahaa ee tugdheer lahaa ee saaxil lahaa ee marudu jeex lahaa shanta gobolba marka laga reebo awdal waxay ka taageersanaa 23 xilibaal caawa laakiin kuwa iyagii waa macalaasif xagga daaciyiin maamahadaan ku soo afjarayay waxa weeye islaam baa jaad ka yimin jirtay marka qaadley bay ahaydo naqadka amahday ka jeclayd oo marka loo dhiibay la naga iibi way odhan jirtay maye hayse bay odhan jirtay waad bixin doontahay waxay uga jeeday inay amahdaasi ay beri suuga ku qabsatay ku xagaagato waxaan leeyahay ragga maanta ma geenada hayay ragga xagxagashada raggaa laga daayo ee la leeyahay waa sida islaantaasna ku maamahayaa xagxagashada ha laga daayo rag baa maanta halkaa noo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaya qaata kursigii waa kaaya qaata waa lainoo dhigay naqdi bay ahayd waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen ayaynu ka jeclaanay waxaan ku soo gunaanadayaa libaax nin galay iyo nin galaday kala og baan leahay kii waxay taray iyo kii aan waxay tarin ay gumeeyey labadaba waan kala ogahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuyaa madaxdii dhisaysay ee ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo isbahaysiga dhammaanteedba iyo xildhibaanadii saddex xisbiba ka koobnaa ay dhisayay baan si gaar uga maadaqayaa gaar ahaan hoggaanka xisbiga wadani iyo cidna waxaan leeyahay sida wanaagsan ee milgaha leh eedii taageerteed ilaa halka ay isu gaarsiiseen maanta gaaraan idin siinayaa oon leeyahay alfa mubaruk baad ilaahay dhammaantiinba ku soo dhawow sariflaha maxamed money exchange oo ka sarifo dollar iyo cash hadba kaad isticmaalayso ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay soo dhawow